اهلا بكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته عند وديالي الكيمبا مير والبو اجوكتان كوسو دوادا ورك افريكا كيبل تي في وحنا ورك دي كغا يمانيا خرونتا تي في بو كليه مغالده جوار يا عاصمه دهير شبيل وحنا يدين ورمي دونا هدي ربي رالي كنقدو اني غو شاشا قودمده اوغو واوين اي وركي ما كو داوان دونتانا وحا قيب كنقون دو رئيس الوزاره كحجينكا دوله تركيا ومانتا شو غاري مغالده مقدسو iyo rajul wasaar ku xigeenka Soomaaliya oo soo dhaweyn ugu sameeyay isla magaalada Muqdisho. Rajul wasaar hukoomada Soomaaliya oo taasi u diray wasiirkii hore ee wasaaradda dakadaha Soomaaliya ee hukoomadii Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Baraka ayaal ka cararaya abaarta baahsan ee ka jirta gobollada Jubbooyinka oo gaaray degmada Dhoobley. darawalada mootooyinka bajajta wata ee ku nool Borama oo gudoomiye cusub u doortay urur ay leeyihiin bajajleyda Borama maamulka degmada Qardho iyo sarifleyaasha magaaladaasi oo ka wada hadlay socodsiinta lacagaha jilcay ee Soomaaliga sidoo kalena ka hadlay lacagaha faansada ee magaalada dhex wareegaya kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Jubbaland oo maanta lagu wadaayo inuu Jubbaland ka furmo isla markaasina uu daafuri lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe oo baaqday wasaaradda ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland oo deeqo lacago iyo raashin isugu jira ku wareejisa guddiga gurmadka abaaraha Jubbaland wariye Hanad Cali Guuleed oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo shalay kooxo aan haybtooda la garanayn ku afduubteen magaalada Muqdisho oo maanta laga helay beer ku taalay degmada Afgooye qodobada xubinta ciyaaraha warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona haddii rabi raalli ka noqdo Jose Mourinho oo sheegay suurtagalnimada in Salata Ibrahimovic uu isaga tago kooxda Man United iyo ciyaaryaha Neymar oo ku riyoonaya in Man United uu isaga ku biiro xilli ciyaareedkan qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaan haddii rabi raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqon doona Qatar Airways oo keentay qorshe markaasi rakaabkeeda laptopyada loogu diiday in dalka Maraykanka ay kula galaan ay ku siinayso laptopyo deera qodobadaasi wixii ku soo kordhay aad ku daawan doontaan warka Africa Cable waxaana idin warrami doona intuu warka soconayo anigoo shaashaa wuxuu idin kaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Jowaar u diyaar garoobo warkii oo dhammaystiran.